وفدي وقامين يقرأ شامع قرأ إسماعيل قرأ عبد السلام حسن محمد وسيم وين لو قصوا دوي دكان كتشيل قبل كسناك وركان سناك وحنا قصوا دروريها نعبد كرين أولو دكان كتشيل لي قبل كسناك يا لو قصوا دوي وفدي بلارن وقامين يقرأ شامع قرأ إسماعيل قرأ عبد السلام حسن محمد يا عقال وأنا سودوين تجرادة أنا يعقاش اللي جور تجميل وشرت شيدلي لباتن كيلومتر الكاسو على لغوس وقلبيي أتدوينا أدق مدى شيدلي أيا أوكلا هارين سودوين تيسي مدى سي يوح جرد كا وأنا الكاسي سو لغوس دوية فردا عن كاي كنت هاي شيدلي وفتي جاي سمدى يوح جرد كنا يا لغلبي جيت كسين تلا شيدلي هالكاسو أي تلا جوجل نبضت ودوان تاني لدقي ديجان كاسيو لجاجا هاليا ريما فربنا الله حديدا ريما نبت قليه ديات كين تيدا وانا الكاسيو قورين كهاليا عقل صيره وسوى نقول ما دعي سيد وين وسوى دوي عند كرير شيدليات سيد وكلا وح جرد كشيدلي يا وقى ما هنقي سمدى نيكا يمد جوال كسول هالكني سو قاري marka hore halkan waxaan ku soo dhaweeyaynaa wafuuday hoggaaminayaan garaadada nooga yimid laascaanood garaad jaamac iyo garaad abdullahi halkan waxa ku soo dhaweeynaya beeshi fadhiday jiidali ee shirka nabadeed u fadhiday ee uu hoggaaminayay wakiilka garaadka abdullahi garaad maxamed garaad maxamuud waxaan ku soo dhaweeynay meel jiidali u jirta 20 km ilaahay baa mahad la u mahadnaqayna een beesha nagu soo dhaweysay jiidali ee aanu kala harin wax garad waayeel dhalinyaro haween een sida ay maanta dhanbaadka u taagnaayeen soo dhaweynta ay noo sameeyeen waanu uga mahadnaqaynaa waanu iswareysan doonaa waanu tashan doonaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii halka loo yimi ee ahaa gogosha nabadeed inuu wanaag iyo nabad uu ku soo gabagabeeyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi raxmaani raxiim shirku waa salaaman yahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waa xigta gogosha nabadda oo la dhigay geedkan oo isugu yimid maxamuud garaadka waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inaanu galabta ku soo dhaweyno wafdiga ballaaran ee nooga yimid gobolka sool halka aad midi ku soo dhaweynayna waxa weeyaan jiidali ama durdur jiidaliyeed waa aasaaskii soomaalidu labada sheekh bay ka soo farcantay barigaasay ka soo degeen aasaaskii aynu ka soo bilaabanay salaanka bacdi hadeer waxaynu ku jiraa soo dhaweyn iswaraysiga waa inoo dambeeyaa iswaraysi iyo talana waa inoo dambeysaa galab soo dhaweynta baynu ku jiraa rafaad badanna waad soo marteen baaba yar dheeraada soo dhaweynta way yar dheeraatay mar labaad iyo mar saddexaad baa idin salaamayaa adiinta noo timi iyo wafdiga ay horkacayeen iyaguna waa salaaman yihiin mar labaad waan u mahad celinaynaa hawshu siday u kala sarraysaa loo kala guraa anigu hadal badan u geli maayo waana iswaraysan doonaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee tulliimada ah ee gobonimada ah ee walaaltinimada ah ee sharafta leh aad noo soo dhaweyseen oo aad gurigaygii noogu soo dhaweyseen waanu idinka mahadcelinaynaa haddaad in yar naga soo horreyseen wafdigu waad ogtihiinoo deegaamada iyo dalka waxa ka jira waad ka warhaysaan wafdiga halka maraya cuqaal iyo guurtiba way isugu jira iyo salaadiin garaad cabdisalaam baa maraya cuqaashi kalena waa maraysaa waxaynu halkan aan u nimina waa waxaad caddayseen weeye waxaan idinka mahadcelinaynaa idinka reer jiidali iyo gaar ahaan iyo guud ahaan odayaashii iyo garaadka iyo cuqaashii hore ee meesha joogay ee muddada faraha badan u dhabaradeegaya hawsha qabiilka si loo saxo waxyaalaha qaladaadka jira aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa annana waanu idinku soo biirnay haddaanu idiin nimina kolley sida garaadku sheegay waynu iswaraysan doonaa waxaana waasixi doonaa cabdikariin olol somali news magaalada ceyrigaabo